maxkamadda gobolka bay ayaa maanta waxay xukun dil ku riday eedaysan maxamed xasan maxamed oo loo haystay dilki marxuumad aamina maxmuud malaaq oo dhawaan ka dhacay magaalada baydhabo ee xarunta gumeelgaarku oo koonfur galbeed waxaana goobta maxkamadda ay xukunka loogu dhawaaqay goob joogka ah dhammaan laamaha amaanka qaybahoodi kala duwan iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee laamaha garsoorka dawlad goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya oo ugu horeeyay wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka dawlad goboleedka koonfur galbeed xeer ilaaliyaha koonfur galbeed xafiiska xeer ilaaliyaha koonfur galbeed Soomaaliya ayaa maxkamadda waxa uu horkeenay cadeymo muujinaya eedaysan maxamed xasan maxamed dambiga lagu haysto in uu yahay mid uu galay qaar ka mid ah walaalihii la dhashay marxuumad aamina iyo sidoo kale caruurtii ay dhashay ayaa maxkamadda horteedii waxay kaga codsadeen maxkamadda gobolka bay in loo dilo eedaysan maxamed xasan maxamed oo lagu eedeeyay dilka marxuumad aamina maxmuud malaaq gudoomiyaha maxkamadda gobolka bay sheekh cumar maxamed nuur ayaa waxa uu ku dhawaaqay xukunka maanta ay taariikhdu tahay 7 bishii 6aad 2022 maxkamaddu waxay ku dhawaaqaysaa xukunkii eedaysanaha maxamed xasan maxamed 35 jir ah in ruqayo isaaq cabdiraxmaan ku dhashay deegaan baydhabo kaasoo xafiiska heer ilaalinta ku soo eedaysay in uu dil bareer ah u geystay marxuumad aamino maxamuud malaaq isaaq 35 jir ah dilkaasi oo loo adeegsaday midi ama toore uu leeyahay eedaysanaha maxamed xasan maxamed maxkamadda markay aragtay ama markay dhegaysatay doodii heer ilaalinta iyo doodii qareenada oo difaacayay eedaysanaha maxkamadda markay weydisay su'aalihii la weydiiyey eedaysanaha oo qiray dembigaasi in uu galay maxkamadda markay aragtay cadeymaha dembi muujinta la horkeenay maxkamadda horteeda ay ka mid yihiin qiraalkii uu bixiyey eedaysanaha iyo middidii uu ku dilay marxuumadda waxaa kaloo maxkamadda la horkeenay dharkii ay iska laheed marxuumad aamino waxaa kaloo la horkeenay macawiistii uu lahaa eedaysana maxamed maxkamadda markay ay dhegaysatay qiraalka uu bixiyey uuna ku caddeeyey marxuumad inuu ku dilay gurigiisa uu ku riday booseneero asig uu leeyahay sidaa darteed maxkamadda waxaa u caddaatay dembiga lagu soo eedeeyey eedaysana maxamed xasan maxamed maxkamadda waxay ku xukuntay eedaysana maxamed xasan maxamed in ruqayo isaaq cabdiraxmaan 35 jir ah ku dhashay deegaan baydhabo waxay ku xukuntay dil xukunka gudoomiyaha kadib ayaa maxamed xasan maxamed waxaa loo qaaday duleedka magaalada baydhabo iyadoo halkaasi ay yimaadeen kumanaan ku nool shacabka reer baydhabo waxaana halkaasi lagu mariyey qisaastii wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka dawlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya sheekh xasan ibraahim lugbuur ayaa waxa uu sheegay in maanta kadib qof allaal qofkii ku kaco dil bareer ah isla wadada la marin doono lalandili se ulkaa andili dadkii waliyodam shay haayeen may la eraaye in afi waliyodamka hayn in afiin in hadda ka baad baydhow ka noolado warshadaan ma ah ilaahay oo baa wali in ka baaqan dhammaan bulshooyinta reer koonfur galbeed khaasatan meelo dhibaatada badan ha ku nagaadaaso dil ka foolxumada ee badan iyo dhibaato kaba inta ku dhiyaaso baydhow badan geega ilaahay ma hadis wali waa sariir ma ka hirna magaalada wali la soo daawadaayay qisaasta madina fuliyay bay dhow dhow meel soo leeyay wali meel raayay ka alxamdulillaah sidaa ina cadaalada suubi alxamdulillaah wallahi
حسن علي داود حسن شلري تيفي عالمي جا استرتيفي نقال هذا بينه وو ذهب شيل ولا كان قاضي يسبدل كتكنولوجيا دا كونا فضودينا يهنان كار لعق دري كتو وحو حتى كوسو كردية إن مر كار لعق دري سؤاد كو بحين كرتو كار كاقا بانجيغا لمان حرومها ذهب شيل قارة يورو أبكى ذهب شيل وقد كلسو دقي كرتو بلاي ستور يا أبي ستور أيا كوسا هلي إميل كستا أعاد جوكتو أد لعقها سفضودو كدري كرتو sidoo kale website-ka dahabshiil ayaa si fudud lacag uga dhixdiri kartaa goob kasta iyo goor kasta lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofka aad lacagta u dirtay si kuma gudahood uu ku helaya adeega e-dahab ee mobile-kiisa gacanta waxa loogu shubi karaa koonkiisa bangiga dahabshiil ama waxa uu ka qaadan karaa dhammaan barnaamijyada dahabshiil ee dunida dacaladeeda dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed